السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يالو ميل كاس دنيا كتشوك تان كسر وادا ما انتيو تاريخه هني شوك تدا هاي انو وهذا لنا شنال كينا كانو تاريخها يوم مدى الدالة دا غدر فاني شو ما انت وحانو كسو غادا دونا غيبها تاريخها شنال كينا كانو تاريخ غونية او اي نقع عصدين جماهير تنقو حرن اما تاقراش نقو حرن اما صاحب بدا شنال كانو اي انا اهين تاريخ عيارتوي اي انا اهين تاريخ كوحيد لكن وا تاريخ دا اغوين تاريخه كبدعتو اي واتي هذا تاريخ كوحد نو شيغين وهذا تاريخ عيارتوي نو شيغين ومحيطة تاريخ نو شيغيسو وحن وحيدي كشيغي دونا تاريخ دون لغو جعلي هاي وحي عيارتوي اسكود دقالان وحي عيارتوي كستو قد مانا يو وحي عيارتوي كستو قد دقالما يو وحي عيارتوي كستو سمعاد ديسا و يعني كورو قاضي وحي عيارتوي كستو كوري يوضو حتى آنيقو محمد غادرة دور مربا ميدا سكوري يوضي وانا نسميي وار محاوية واحد حتى ذو كوريوتي وبالندور بالندوركو أيام واحد بالن كهذا شيء دورا ما أنتو تاريخ ذبا هيستوريكا بالندوركو أيام كهذا شيء يا هل بقصوا بالوضع بالندور إن لسنايو إن لبعيو مدة الله باللابي تاريخ ذو تشرو سيد اللوجو كله جولستي ودك تاريخ ذن بالندوركو جو بدن كحد ودك كحد جو بدن بالندوركو قاضي عيارته جو بدن بالندوركو قاضي ولي واحد نسوق هذا دورنا أصل هان تاريخ غوني أو يلهد بالندور كانوا عيارتوك ودن كستلو ما أقولان شرين وحبذا أو بالندور كوسا سمرن أركي دورنا يدو سنة كانوا بالندور كا يكون ترتميان ميسي رونالدو يو فيرجيل فان دايك إن كستان سلين هاي سنة كانوا أرمر كلا أضياش مي مرضو كان يعدون تا ولو سنة كور مدريد وكغادي هدنا وح الله أركا إن فان دايك ومر كلا كده غادي كان صابته أدون كوا إزبدلي أدون كوا ميسي سنة ما رونالدو سنة أدون يدو بري أيه وميسي سنة شري وحتى أول مرين يجو لهن بلوغ حوق جري عيارتوي اول ميسي جري مرنا رونالدو اول مرين انو لهن بلوغ حوق جري ريبري كاسنا لو حوق جري نيستا يا شافي مرك ادوك وا اسبدلي ادوك ما انت وحو مريا نينكي جمليغو قادو اول مرين تو هلاسيو وحانو ايغي دونا جايسدا معانكا اي جولدن بول اما لو يقانو بالندور بالندور موقتهاي وحا او جرا حدا دا اهان يعني وقتيغا بالندور كو جيرو بالندور وو كدا وين هي فيفا اول مرين تان فيفا ee ay bixiso the best loo yaqaan iyo balandorku waa kala qiimo badan yihiin the best hadda waxa lagu dhawaaqi doonaa maalmaha soo aadan 3 bishan September ayaa lagu dhawaaqi doonaa waa walmarinta FIFA ee bixiso the best ayana waa mid kale oo ah xidiga ugu fiican dunida balandorkana waa xidiga ugu fiican adduunka laakiin balandor ayaa aad ugu qiimo badan the best abaalmarinta FIFA ee bixiso inkastoo ay yihiin laba abaalmarin oo hal magac leh oo yaacni muhiimadeedu ay tahay kila siyaal wad abaalmarinba waa kan ugu fiican dunidu balse the best in badaw waxa loo arkaa in ka qiimo badan tahay Ballon d'Or waana tan la bixiyo December agtiida inta aan la galin sanadka cusub inta aan la galin mid la bixiyo weeyaan waana mid ay ciyaartoy kasto ku xisaabsado waana mid ciyaartoy kasto ku xisaabtamo oo hadda marka lagu yiraado war imisa Messi meeqo Ballon d'Or buu haystaa shan Ronaldo meeqo haystaa shan marka tan FIFA la sheegayo ma jirto tan ba ka qiimo badan tan ayaa aad ugu qiimo badan oo marka the best in kasto la bixi doona dhawaan haddana qofki la siiyay iska qaato ama badaj ba iska qaato laakiin fandaj wuxuu isha ku hayo waa Ballon d'Or tan uu farxi doono u dhigi doono yes u dhigi doono sida club oo gool aliyo kale gacmaha yes dhigi doono dabaldag uu weyn wuxuu sameyn doona the Ballon d'Or marka la bixi doono marka abaalmarintan aad iyo aad u qiimo badan tahay abaalmarintan qiimo weyn bay ku fadhiisaa iskeer samaan marka ogow the best waa tan FIFA ay bixiso iyo tan Faransku ay bixiyaan Ballon d'Or ayaa qiimo weyn waxaanay Ballon d'Or ku bixintiisu ay bilaabatay sanadii 1996 waxaan hadda jirtaa 63 sano koor ayaa la bilaabay abaalmarinta in la bixiyo waa abaalmarinta ugu da'da weyn weeyaan waana sababta ay ugu qiimo badan tahay tan FIFA waa abaalmarinta tan ee loo yaqaan Ballon d'Or waa abaalmarin la siiyo xidiga sanadka bandhiga ugu fiican la yimaada ama kooxdiis koob la qaada ama bandhiga ugu wanaagsan la yimaada waxaana abaalmarintan loogu doortaa inuu ciyaartoygu ku noqonayo inuu yahay xidiga ugu fiican adduunka waqtiga ka muddo sanad ah ayaa loo doornayaa waxaana abaalmarintu bilaabatay sidan hore kugu sheegayo waa sanadii 1996 baa la bilaabay in aba ciyaartoygu la abaalmariyo oo loo doorto xidiga sanadka ugu fiican dunida laakiin ugu abaalmarintan Ballon d'Or ku la yiraahdo ee soo bilaabatay 2012 ilaa 2015 intii u dhaxeysay baan magaciida lagu bixinin oo iyagu iyo FIFA ay isku biirayo ay ka heshiyeen in hal abaalmarin laga dhigo
way isqabteen waxay yiraahdeen nimanyahu waa lagu abaalmarinta waa lagu wareeray fifa waxay yihiin moogta kuwa isbo kuwa ugu weyn kubadda cagta waaba hooyadii kamaldaariga oo dhan weeyaan fifa xirirka weyna kamaldaariga oo dhan weeyaan haddana maadaama ay arkeen laga qiimo weyn yahay oo qolyo xiriradan faransiiska ka dhisanay ka qiimo weyn abaalmarintoodu waxay bilaabeen inay heshiiyaan marka abaalmarintii kooti lixdii soo bilaabatay ilaa si usoo socotay balandoor lagu bixinayay marka la soo gaaray 2015 fifa iyo balandoor baa heshiiyey waxaana lagu heshiiyey walaalayaal dadka oo ku wareereen abaalmarinta sanu xidiga sanadka fifa mida loo doornayaa mid kalena waxaa loo doornayaa balandoor hal sanad waxaad arkaysaa laba ciyaartoy oo kala sheeganaya waxaan nahay kan wuxuu la ciyaartay dunida ugu fiicaniga ah kan anaga dunida ugu fiican buu leeyahay ilaa fifa mida soo siisay balandoorkan qof kale siiyeen waxaa rinay mida aan ka fariisanno nimayow aan mid ka dhigna waxa kan 2010 ilaa 2015 abaalmarintan waa la mideeyey waxaana magacaan looga dhigay way isku biireen labada xiriiroodba oo balandoor iyo fifa way wada midoobeen waxaana loogu magac daray fifa balandoor FIFA Balandor ama FIFA World Player of the Year isku bedeshay ama FIFA Balandor isku bedeshay FIFA magacida geesa laga galiyay Balandor geesa laga galiyay waxa isku noqotay FIFA Balandor marka intii u dhaxeysay 2010 ilaa 2015 abaalmarintan Balandor maan waheyn waxa isku noqotay FIFA Balandor labada xiriir labada abaalmarin baa la mideeyo hal abaalmarin laga dhigay si dadku ay ugu wareerin hal sanaba laba ciyaartoy waxay sheegeen ka dhadduu ugu fiican laakiin mar dambe way kala baxeen haddana mid kasta goorigiis u baxay 2016 way soo gabagabowday waqtigii 2010 ilaa 2015 oo abaalmarintan hal magac isku lahayd oo ahayd FIFA Ballon d'Or 2016 marka la gaaray waa la kala booday Ballon d'Orna goorigii soo baxay goorigii soo cid u abaalmaristaa FIFAna goorigii u baxday goorigii ciyaartu u abaalmarisaa marka waxa lagu leeyahay abaalmarintan Ballon d'Or muddada soo socotay marka 2015 FIFA iyo iyaga isku biiray oo FIFA Ballon d'Or bala dhahay laakiin 2016 way kala boodeen 2016 Ballon d'Or goorigiisa u baxsaday ilaa aadna goorigiisa u baxsadaa oo abaalmarintiisa goorigii u bixiyaa FIFAna goorigeeda abaalmarintiisa u bixisa sida hadda soo socotaba hadda the best dhawaan baa lagu bishan baa lagu dhawaaqayaa Ballon d'Orna bilaha ku sixiga ayaa lagu dhawaaqi doonaayo way kala boodeen marka mid kasta abaalmarintiisa goor u bixinaya inkastoo bariyahan xogaa la dareemayo ninkii the best ku guuleysta ayaan haddana Ballon d'Or ku guuleysanaya sida la arkay macnaha xoogaa ma isqa khilaafaan inta badan bariyahan xidiga sanadkii hore abaalmarinta the best waxaa ku guuleystay FIFA bixisa Madrid kadibna Ballon d'Or isaga la siiyey hadda abaalmarinta the best soo aadan ciyaartooga la siiyo ayaa waxaa loo arki doonaa in Ballon d'Or kana kolba la siin doono laga yaabo in iskhilaafaana marka abaalmarintaas heerarkaas bay soo martay mar FIFA isku biireen waana kala booday marka loo hadda waa kala gooni haddaba abaalmarintan Ballon d'Or yaa codayn jiray markii hore abaalmarintan Ballon d'Or waxaa codayn jiray laga soo bilaabo 1906 ilaa 2006 laga soo gaaro journalistayaasha ama wariyaasha ayaa codayn jiray laakiin wixii ka dambeeyay 2007 abaalmarintan waa la bedelay waxaana codka xaq loo siinay wax ka dhiibtaan tababarayaasha iyo kabtanada markii hore waxay ku ekeyd wariyaal laakiin hadda waxaa lagu soo daray in tababarayaashan ay u codayaan xidiga sanadka ugu fiican ay codayaan oo ay doortaan iyo kabtanada inay doortaan baa la sameeyey ogow abaalmarintan la yiraahdo Ballon d'Or asalkeeda ciyaaryahan yurub dhashay baa la siin jiray ciyaaryahan yurub ka soo jeeda uunbaa la siin jiray oo lama siin jirin ciyaaryahan afrika soo jeeda ciyaaryahan amerika soo jeeda ciyaaryahan aasiya ka soo jeeda wixii yurub ka dhashay uunbaa abaalmarinta la siin jiray waa waqtigii hore abaalmarinta marka la bixin jiray sida hadda maanta ma ahane adduunyadu ciyaartooy kasta u qalma la siiyo ma ahan laakiin waqtigii hore marka ciyaartooda yurub ka soo jeeda uunbaa xaq u lahaa in abaalmarinta Ballon d'Or la siiyo laakiin sanadii 1960 Ballon d'Or wax badan baa laga bedelay qaabkiisa waxaana laga dhigay in ciyaartooy kasta oo u ciyaara yurub ah in abaalmarinta la siiyo ilaa afrika ka soo jeedo ama yurub ah amerika ka soo jeedo markii hore maadaama la siinayo ciyaaryahan yurub dhashe unba kaliya waxa la yiraahdo saamacquul ma ahan saashanti waxa la bilaabay abaalmarinta in la siiyo ciyaartoy u ciyaara koox yurub ah ha ka soo jeeda afrika duurba xataa yurub haduu ninka koox yurub u ciyaarayaba oo kooxaha yurub u ciyaarayaba in la siiyo la bilaabay ilaa wadanka horba ha ka soo jeede iyo qaarad duurba abaalmarinta laakiin 2007 haddana la sii bedelay 2007 waxaa loo bedelay abaalmarinta tanu in la siiyo ciyaartoy kasta oo adduunka jooga ama afrika ahaado ama amerika ahaado ama orob ahaado ama aasiya ahaado 2007 wixii ka dambeeyay abaalmarintan Ballon d'Or waxaa laga dhigay in la siiyo ciyaartoy kasta oo kamaldaari garaacaya nin kastoo banuugaas garaacanaya nin kastoo maqaarkaas ku fiican garaacistiisa in la siiyo lagu aamiyay marka abaalmarinta heerkaasna way soo laheyd 90-tii yaani original geed abaalmarintan markii hore nin yurub un baa la siin jiray saashantii waa la bedelay waxa la yiri war ciyaartoy kasta koox yurub u ciyaaraya haba noqdo madow ama meel kasta ka yimaade koox kasta yurub nin u ciyaaraya hal la siiyay la yiri haddana waa la sii bedelay waxaa lagu tidoba laga dhigay ciyaartoy kasta oo adduunkan ka soo jeeda dhinac kasta ka soo jeeda qaarad walba ha noqdo adduunku abaalmarinta in loo dhaxdhigo ninkii ku guuleysta hal la siiyay la yiri heerarkaasna way soo martay
أبل مرينتان نينكي اوغو هوري يأي لسيا وحا اوها نين الأورنجري ستينلي ماتيوس وحا نكو قاتي كوحدة كوبادة عكتة بلاك بول وحو عياري جري كوحدة بلاك بول بو عياري جريو ماركي اوغو هوري سي أبل مرينتان لب اللاوي إن لب عيو سندي كون ساقال بقول إيو محال رادي كونتاني لحدي نينكا ماتيوس باقها نينكي اوغو هوري يأي كو قوليسته waxaan u ahaa ciyaartoy u dhashay Ingiriiska markay Stanley Matthews ayaa ahaa ciyaartoyga ugu horeeyay ee abaalmarinta la siiyo ciyaartoyga kaliya afrikaana ee taariikhda abaalmarinta la siinay wuxuu ahaa nin la oran jiray George Weah hadda waa madaxweynaha Liberia afrikaanka qura ee taariikhda abaalmarinta la siiyay isaga buu ahaa waxaan noqday ciyaartoyga ugu horeeyay aan Yurub u dhalan ee abaalmarinta la siiyay maxay la sharci waxa jiray bariga saan ku soo sheegay ciyaartoy kaliya Yurub u dhashay u baalasi jiray abaalmarinta markii dambe asagu ma wal bedel sharci waxa la yiri waddanka staha u dhashay laakiin kooxdii baa u ciyaaro weh baan ku qaatay marka abaalmarinta xilliga ka isagoo Milan ka tirsan marka ciyaartoyga Milan Africa ee George Weah ayaa xilliga loo doortay jaysada ka waxa noqday ciyaartoyga ugu horeeyay aan Yurub ahayn ee abaalmarintan la siiya waa ninka kaliya afrikaan taariikhda Luis de Lima Nazario Ronaldo oo Ronaldo weynii buurnaa waya midkii Brazil buurnaay Brazil Ronaldo weyne Nazario El Fenomeno ninkii wax kale ahaa ayaa isna waxa uu ahaa ninka kaliya ee taariikhda ugu horeeyay ee ka soo jeeda Koonfurta America ee laba jeer abaalmarinta ku guuleysta no ma han sida ka hadii uu noqday weh ninkii ugu horeeyay ee aan Yurub u dhalan ee abaalmarinta la siiyay yaani ee noqday ee Afrikaanka ugu horeeyay noqday Amerikaanka ugu horeeyay abaalmarinta la siinay wuxuu ahaa Luis de Lima Nazario Ronaldo ogow Lionel Messi Cristiano Ronaldo ayaana ah ciyaartoyga ugu badan abaalmarinta haysta mission jarbay inuu qaadeen taariikhda waxana kale sidoo kale jira ciyaartoy min saddex jeer abaalmarinta ku guuleystay waana ciyaartoyga kale kale yiraahdo Cruyff Balotelli iyo Van Basten laakiin ninka kale ee taariikhda abaalmarintan afar jeer oo xirro ku guuleysta waa hadda afar jeer yaa qaaday Messi ridi waa isaga ninka qura ee taariikhda weeye abaalmarintan afar sano xirro ku guuleysta wayaan ninka gaaban ee Messi iyana waa taariikh kale oo gaar ah oo laga dhaxlayo tartankanu sidoo kale waxaa jirta taariikhda tartankan sideed ciyaarihan u baa jira taariikhda sideed ciyaarihan uun baa taariikhda jira ee ku guuleystay koobka adduunka tartanka Yurub ee Champions League loo yaqaan iyo jaysada Ballon d'Or xirfadoodu waa ciyaartoy kala ah Bobby Charlton Frank Beckenbauer Gerard Muller Paolo Rossi Zinedine Zidane Rivaldo Ronaldinho iyo Kaka waxay ciyaartoy kan u yihiin sideeda ciyaartoy qura ee taariikhda guuleystay abaalmarinada iyo tartamada waaweyn sida koobka adduunka tartanka la yiraahdo tartanka Champions League iyo Ballon d'Or kuba على أي حال ليس كان رجع وق خادس تبدن بالانديوركو رونالدو شانشر ميسي شانشر بلاتيني سدحجر كروف سدحجر فان باستن سدحجر فرانكا بيكنباور يلوز دليم نزار رونالدو دي ستيفانو يكيفن كيغن أو لغو داري هومينيج ينو من لباتشر بي قادن من هل جرنا وحا بالمنيتا قادن نين لأورنجري لوس واريس أو لحذي لحذي كي قادي أسبيو جارلاتون كوبا مولا سيدان ريفيرا غوليت ماتيوس أو باتشيو وروبرت باتشيو ويانا هستوغوفيتش شفشنكو لو كفرتي بو قادي شفشنكي جورج بيستي آلان سيمسون ويو رونالدينيو يرو من هل جربي أباريتا كو قوليستين ودنك أبال مارينتان ugu guuleysiga badan waxa weeyaan Germany 7 jeer bay haystaan Ballon d'Or ka wana German 7 Ballon d'Or bay haystaan 5 ciyaariyan baan kala qaaday Holland baa ku soo xigta 7 jeer bay haystaan 3 ciyaariyan baan qaaday Portugal 7 jeer bay abaalmarinta ku guuleysteen 3 ciyaartoy baan kala qaaday France 6 jeer bay abaalmarinta ku guuleysteen 4 ciyaartoy baan kala qaaday Talyaaniga 5 jeer bay Ballon d'Or ku haystaan 5 ciyaartoy baan kala qaaday Brazil 5 jeer bay haystaan Ballon d'Or kanu 4 ciyaartoy baan kala qaaday Ingiriisku 5 jeer bay Ballon d'Or ku haystaan 4 ciyaartoy baan kala qaaday Argentina 5 jerbi abaalmarintan u haystaan hal ciyaartoy baan qaaday waana Messi halka Soviet Union-ku saddex ciyaar ay u qaaday haystaan Spain laba ciyaartoy u qaaday saddex ciyaar bay haystaan Ballon d'Or-ku Bulgaria Croatia Czech Denmark Hungary Liberia Netherlands Scotland iyo Ukraine iyo min hal jeer ay haystaan Ballon d'Or-kan wadan ahaan kooxaha ugu qaadista badan ciyaartoygooda Ballon d'Or kanu Real Madrid iyo Barca u baa ah taariikhda labada kooxood ee ciyaartoyga Ballon d'Or ugu badan ayaalaan min 19 jeer Ballon d'Or baa yaala Real Madrid iyo Barcelona ciyaartoygu wuu kala qaaday Real 7 ciyaariyahan baa Ballon d'Or ku qaaday Barcelona 6 jeer ciyaariyahan baa ku qaaday Ballon d'Or ku laakiin labada koox waxay ka simayeen min 19 Ballon d'Or ayaa kooxaha kala haystaan yaani Barcelona tumi 19 Ballon d'Or ayaa la geeyay gurigeeda yaani 19 Ballon d'Or bay ciyaartoygu Barca taariikh u qaadeen halka Real Madrid iyo 19 Ballon d'Or iyo qaadeen laakiin ogow Real 7 ciyaariyahan ba Ballon d'Or ku qaaday iyagoo u ciyaaraya Barcelona 6 bay ku qaaday laakiin 19 way ka sameeyeen ciyaartoyga lagu kala badayay mooyane Juventus 8 Ballon d'Or ba taala 6 ciyaartoy baan qaaday Milan 8 Ballon d'Or ba taala 6 ciyaartoy baan qaaday Munich
شن بالندور باتهلا سدح يرتوبة كلا قاضي من سدح يرتوبة كوا قاضي هلكا مانشستر يونايتد أفر بالندور بالقو أفر بالندور بالقو قاضي أفر يرتوبة كوا قاضي رونالدانو كتشرو كييف أيق لابا بالندور باتهلا إنتر ميلان لابا بالندور باتهلا لبع يرتوبة كوا قاضي سدو كلا هامبرغ لابا بالندور باتهلا أيكس لابا بالندور باتهلا بنفيكا بلاكبول بروسيا دورتموند مان غلط باق وبروسيا مان غلط باق براقة ماسكو ليفربول إيا مارسيلا من هل بالندور بيلا هذا بين تأكل دافنا وح والبو مركب كوسابسنا شيء سدى عنك بالندور وشيء سدى جرت مدة لحدن يسدى حسنا ويانو كنتن إلى حذي بالله بالله وقت يدا قروح ضبطن وقت يدا كل الدوان أو عيرتي حتى يورب أنا ولا كلي يورب ملسين شري إيه هذا اللب بدري حتى اللب بدري دوري دورنا حتى اللب بدري قوة يورب كعيارة يا وح بدن بي إيمان حلا ذكر دون بي سومر تي أول مرة تاي يوم مر في فيسكوب بيرن هي مرة كلا بودين با وح لو بالندور كوسابسنا أو يجبر تاي عيارتي نجع عصير أصحاب تنجع عصدين وح لو بالندور كوسابسنا أنت بكو بقينينا وح لو كوسابسنا عيرتو ولا سبب برد جيو عيرتو جا تاريخه هذا كحو تاريخ هذا كيف توصل برنا غريبة إنا سوء قادو فريمينو كدبنا أن إذي سوء قدبنا تاريخها عيارتوغا هذا تشالكو حسن بسحابي نو سارة سبسكرابو هل كان وحول بو إسبورتي تاريخي سوتكو اللي دون تاني إن شاء الله نباد قاليو أنا يقول محمد غضب لسعو السيني وانا أركي دورنا سند كان عدة أول مريتان مانتان كشكين إن بالندور عدة اللاسية ولو وان إسلاي يهي ميسي رونالدو مركا المرضى كان عدون تو هدي سند كان المرضى اللي قريدي هدنا سند كان مركا المرضى كان عدون تان إسلاي يهي أدون كوبريهان وفنداجي سي يهي ما لو ديربوكو قولي سيو كان واكا يابان هاي مدوين كامبا ماذا حان كدريم يا سند كان يسوه اللاسي كاريو ولو ميسي إير رونالدو نسيب أنو رجينيو أو ياشي باتينو كبيرين باتين إذا كان مركز توقل ما ميسي مركز توقل ما والبرتان رونالدو مركز توقل ما لكن وقت كان أدوك وا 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 إزجدي أي أدوك ما ميسي إسنا ما رونالدو إسنا نبتقالي ما تغياري